وقتی بدن من هیسنی صدح بلود افر بلود ملحس توبر بدن من هیسنی اکسپیرینس بدن من هیسنی حالا اینکه تو دوین که اینا مات اد لوگ ارد کردن بر من ایش هر هدکو پرسنا کلا گو ملها مرسا اب بلا دوای ارد کم حواه مرحله دول با او دا دا نواد ارد کرتا قولت نور حسين كنا القاهرة مصر أرديان صومالية أو مصر كأرض معنى المعلمة كاميدا حنجا لها إن إهد لابا كون إيو لابي طبنك أوليمبيك لندن لغو قمنا هاي أنا قد داونا هاي سيدي بوان جالاين ان اولمبيكيات ان داوودو معيارها فضود وال تشامبيونشيب اولمبيك يو انتي معناته اما ارض والبولغا معناته لوغو ارض ابو دان وقت اما تراك انتن داونا ارودكاس او اولمبيك لندن بام هان كو اركاي انن صوماليا اوردا مغاس لوغو مغا دريم مو فرح محمد فرح مركبي مارتي يقول دلتين واجي هري محن أقول الله أنت بدل كنياتي يتبين كني أردن لكن ما أنت أسمع كأنا كويل سومالي أردا أو كبرتنا حماسة هلك سيك بلاوت إن مارت أنا أرد كان كصوبير سؤال بدن بقى مارتي سويدينا أنا كم مرة ربع أقول الله إن مارت عبد بلال مخرج نوريس مجلس رديان صوماليد وكقب قلع يراس لمتك يوم جمع كراعين هذا كوتشا يومين أورنجر أوكاش دتك هراء برسمات كأرتجري صومالي أرتجري أنا كتاس مارت كجان قاده إنه مركيان أرك محمد مو فارح أو أردايو حندرمي حلقي صومالي ده صولا بنا هيد أردك إن مارت ويل صومالي أصوب بحي وإنجريس كو أرداي حاس ويدي سببه مارت أردك أنا كأن ويرنا تيرادة ده صومالي ده أردا عالم كا انتن داونا آد بي مركز ويرد مركز مو فارحان أركي لكن دبعا كهر واجس كله أنا كده ما هنشوفين لكن عبد بلايو تيم كيسي ده كي واجس أرد تجري ويكون بدلنا عيارة لكن قبل بدلنا بعود حري اللي جي ودنا ده بربر كجله يكذب مركان نيو جينريشن هذا صعب ده مو فرح ما دام أو أحيد ده كي هذا صعب اللي ما تقولشي صومالية ده ما تقولشي ما أنت قف أرديانا صومالي ودنا كوس وورد مركز بام حيقول على تين ما أنت أنا كان أنا ما أنا كقريب قالنا أردك. أنا أهل مركز قولت سلام مركي أنا جو ودن هربا تشوفه و يا لك حافظ كم إذا هاي كبد سك عياري جري حافظ حمر مر أنت أنسبل نسمه. وكم فر إن ما تأرد كي ما عند قبل دعوت أولمبيك قاب كي عمارت عدمارت أرد أبلاب له مركز بانس كده إن عن راديو هل كي بحرت وح كبل أو دال كي بكتاب برنسا أقوم بدن أم اللهين ديرقلن بدن ما بتشرين لكن كل حافظ دالي قد ديرقلن تقوك وتحكت امتحاز كي وعدمارت عرمهان إيق قاعدن سيسي مركاحون سكو دا إنان راديو الألين يرا عن مارت اللي أردي كرو مركال قوف صومالي أردي ما بچرين بقاهرة تيم حاجة لكو بدا عيارة أما تيمام إسبالان صدا مر مران راع إجرسي عن مارت أردك مارت عمو لصو أردو
waxaan xusuustaa maalin maalmaha ka mid ah macalin oo kubadda oo tafare la dhihi jiray baa ciyaal soomaaliyeed isu keenay ayagoo doonaya in koox ingiriis la ciyaaraan kubadda koox ingiriis oo ciyaalka isla juniorska. Laakiin aniga waxaan dareynaya orod maxay orod halkee baa ku orodaa garoonka aadi jira waan soo tababarin jiray markadam maxaan bilaa xaafadda in aan ku yaro ordo. Kadibna waxaan Facebooka wagaas aad looma isticmaali jirin inaan masaari ah oo jaamacadda Mareykanka isla dhigan jirnay inankii baan weydii qaabkee wax loo bilaabo qaabkee halkee baad ku orodaa. Markaan ka daalacod Facebookiisa orod uu uu soo dhiri islamarkaasna xilligaas 2012 qaahira magaalada qaahira maxaa laga aasaasay kooxdii hadda ugu weyneyd oo orod qaban qaabisa oo la dhaho Cairo Runners. Halkii aan qaabkii aan kooxdaas tababarkooda aan la jaanqaadi lahay aan aan ugu biri lahay baan diyaar garoogii bilaabay jimcahaas inaan jimca kasta inaan baxo xaafadda iyo meel u dhow inaan ku soo ordo. Marka isla Facebooka maxaan ka helay koox yar oo Nasr City Runners la dhaho, waa kooxdii ugu horreysay grub ahaan anigoo aqoon u lehay oo masaariya inaan ballansado aan u tago. Kadibna jimcihii ayaga dhowr jimco la ordo anigoo diyaar garooba half marathonkeygii ugu horreeyay 2013 bisha shanaad. waqti badan maan haysanin, 3-4 bilood meelahaas, tababar badan maan haysanin, experience badanna maan haysanin, orod badan oo endurance leh oo ama adkaysi badan leh maan ordin. Orodkaygu iska gaagaabnaa 5 km ilaa 8-6 km 7 km. Sidii baan ku galay tababar anigoo haysto oo bilaaw ah, half marathonkeygii baan ortay. Kooxdaas markaas ayakana leen tiim maxay ahaan oo 2012 markay bilaabeen Cairo Runners orodka xaafad walbay ku orti jireen. Xaafadaha kamid sida Zamalek, Macaadi, Madinat Nasr, maalinba xaafad bay ku ordaayeen ayagoo kilomitarka kor u qaadaan ilaa ay ka gaareen 16 km. Kadibna half marathon bay ay qabteen tartan, waa tartankii ugu horreysaan la jaanqaaday ayaga kooxdan markay soo bandhigeen inaan isdiiwaangeliyo aan tago aan ordo. Ilaa haddana maxaan orday ugu yaraan 13 full marathon oo 42 kilometers full marathon. Waxaan kala orday 10 kilometer oo ultra, waan sii gudbay. Sheekada way sii macaanaatay, orodku sii macaanaaday, waxay noqotay in aan ordo 10 kilometer 6-6 kilometer ilaa heer 2019 100 kilometer aan ordo. Laakiin intii aan orday waxyaala badan baan isku dayay inaan ordo. Waxaa la dhaho 2015-16 waxaan isku dayay orod loogu magacdiray obstacle run north coast uu ku dhacay jeer Marasi Melnaha oo ah asagiiaba obstacle waa orod 10 kilometer laakiin aad marmar wax qaadaysid meelaha ka boodaysid waa nooc oo tartan ka duwan orodkii caadiga. Waxyaalahan ka qayb galay kamid tahay marka waxaan ka qayb galay biskili iyo orod oo isku jiro Sharm El Sheikh lagu qabanayo National Championship oo Egypt. Biskili orod oo isku jiro, orod ba waa ordeysa, biskili raacaysa oo wadeysa, adana waa ordeysa oo loo aqaano duathlon. Waxyaala badan baan isku dayay. Kadib waxaan isku dayay challenge ba isku sii dhiibay. Waxaan isku dayay wax loo galanayo 24 hour running oo non-stop like aad ordeysa istaagaysid aad cabi waxaad cunaysid laakiin waa challenge isagan dhalinyaro aan asxaab nahay waadi degel aan ku sameynay xaab maxmiya meel la dhaho habeen maalin baan ordeen. Orodka qaarkood habeen buu dhacay marmar maalin laakiin habeen 24 hours maxaa laga yaraa 100 kilometer inaad jartid. Marka challenge buu ahaa isagana sanadkii ugu horreysay aan qabanay, sanad kale aan ku celi, isagana waan isku dayay inaan sameeyo ilaa mowduuca ultraga iyo wixii aan soo gabangabay 2019-100 kilometer Fayoum markaan kasoo orday ilaa Sakhara Pyramids oo ah ramadka Sakhara
arintaas baa hadana tafkiir aan isbedelay maalinta fikirkii aan orodka qabay in maalinta qaybtii hore oo orodka muxuu u kala baxaa professional iyo amateur. intaas dhan maxaan ku dhexda dabaalanay amateur running oo ah in maalinta orod iyo orod jacayl iyo maalinta adigoo waxyaalo badan aad maalinta macaalin lahayn tababarka adigoo dhan aad kontrolaysid waxaa rabta samaynaysid maalinta rabta waa ordaysaa maalinta kale aad wadaynaysaa. laakiin caqabaadka la kulmi karta waxaa waaye inaad macaalin heshid qof ku haga inaan maalinta meel aad ku tababartid marmar maalinta taas sanado badan aad raadisid waxaa dhici karta wadooyinka inaad maalinta aad loogu ordi karin marmar iyeyaasha hada ku bursanaya. laakiin maalin maalinaha ka mid ah nin saari ah oo dadkii hore waddanka uu ordi jiray ma klaabyada waddanka uu ordi jiray baan isla orday. markaas weligulada waxoogoo maxaa u baahanta in maalinta orodkaaga wax laga saxo macalinaana u baahanta qofkaa saxo. maalintii kadib 2020-ka macalin baan qabsaday orodkii u isbedel. waayadan ama hobbigan aad maalinta in badan ku soo jirtay oo hadda haddana level kale isu bedelay maalinta semi elite level kale uu hadda joogaa in maalinta levelkan haddii uu ilaahay yiraahdo iyo meesha aan jeclahay inuu maalinta ilaahay ii geeyo aan gaaro in maalinta aan mar walba more competition aan ka qayb galo more maalinta timekayga hadda ku ordaa inaan soo jaro marka kolay waqtiga qaadanaysa. laakiin hadda ahaan in maalinta hadafka aan ka leh maxaa waa in tartamo maalinta culus aan ka qayb galno mustaqbalka. laakiin dad badanaa hadda qurbaha ku ordo oo maalinta fursad markuu helana waddanka lagu ordaya magar. laakiin haddii aan waddankii laga soo dhisi lahay waxaa la heli lahaa ciyaartooy badan oo orda oo soomaaliya oo orda. taasaanaan mustaqbalka rajaynaynaa maalinta in aan dib u laabanna aan dib usoo dhisno maalinta ciyaaraha fudud soomaaliya insha allah. maalinta waxaan dhegeysanahay cabdi bile ninkii la socday markuu uu ballada qaaday roma 1989 wareysigaas aan dhegeysanaya marka waxyaalo badan aan iiga baxay bcause waayiga hore maan ogeyn qaabku uu usoo baxo cabdibar maxaa ku caawiya yaa dhiirigeli. marka maxaa fahmi kartaa in ay tahay in iskoolaadkii maalinta ilaa heer jaamacad laga soo dhiso ciyaaraha fudud saasaa mustaqbal lagu maalinta lagu heli karo. amigeyga maxaa waa in training camp training facility laga furo maalinta haba noo furo cabdibile iyo dadkii jiilkiisa ahaa. laakiin training camp in la furo oo loogu tagla meel qof walba orodyahan oo soomaali waddankiisa ugu helo fursad inuu kusoo laabto dhulkiisa hooyo ku tababarto u korto. taasaa maanta hamigeyga insha allah mustaqbal. orodka da'a kuma har da'a ma laha shan sana onaga markuu jiro uu bilaabi karaa ilaa 100 sano yani 100 jir uu ordi karaa. markaan ku leeyahay 100 jir ani ahaan wulad waan arkay qof 100 jir oo ordaya caalamka. markaad daawatid marathonka 5 jir 6 jir waa lagu dhiirigeliyaa marka ugu horeyso. waxaan jeclaan lahayn xaafad walba oo soomaali in qof orodyahan uu kasoo baxo oo waxaan jeclaan lahayn ma laha hadaf walba ord ama professional noqo ama amateur noqo qof caadi caafimaadkiisa uu ordo kala go ma laha. marsaa u bilowdo waaye orodka waxaa waaye marxalad walba oo da'daada waad ordi kartaa. insha allah waxaa leh hal ordo orodka waa xag sportska keliya oo expiry lahayn no expiry waa ordi kartaa ilaa maanta intuu ilaahay uu kuu sakhiro.